assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneyd ee ramadaan oo maanta habeenkii lixaad caawa ay tahay. Waa bishii, waa tobankii naxariista iyo khayrka ee ilaahay ku sheegay in tobanka hore awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Haddaba waxaa ku jirnaa oo lix maalmood dhacday tobankii naxariista ee ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ilaahay soo dejinayey addoommadiisuna inay isku naxariistaan ahayd. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa martay waa abwaan carab oo abwaan maaragtaanay aan wax ka weydiin doonaa duruufaha ka jira degmadeenna, geyigeenna, iyo bishan barakaysnida Ramadaan, duruufaha waqti xaadirka lagu jiro, iyadoo lagu jiro tobankii hore Ramadaan. Abwaanku waxaan rabaa inuu wax nooga sharaxo bal maanta shinila siday tahay iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, iyo weliba naxariistii eebbay ilaahay yidhi isku naxariista halkay ku dambaysay. ilaahay wuxuu yihi inamaa yarxamu llahu min cibaadihi ruxamaa. ilaahay markaad inagu isku naxariistaan buu ilaahayna idiin naxariisanaya. sharaabka maanta oy lix tahay yahay rabadaanku halka uu joogo 15-keyga ma joogay. taas waa in ay ka hadasho horta oy dowladdu xad ay u yeesho. waxaa kale oo jiro maxaa ka mid a war hal bajaaj haddaad raaci tiraa tiri dhabaya shinila intaa isku jiraan daraar qura maanta taad ku raacday beritool kumaanta raacays. shacabka iyo laysa ganacsiilihii war masaakiinta unbuy sidii wax lakala boobaya baad u arag. ka tukaanka yar furtay kiilooga sonkorta maanta wuxuu siiyey beri ma siinaya uu ka sii yar dallacaya. taas dhibtaas dee dowladduna way arkaysaa. waxaa kaleeto oon leenahay waar waxaa jiro masaakiin qabaleeyada un quudayso oo haddii ay gargaar yar ay hay-adda iyo dowladdu keento aanan sidii loo baahnaa waxbaan loo siinay. haddaan ka hadalo maanta shalay ee waxaa jira raashin yaroo la ay malaha habeelahan dowladdu ay wax ku furtay kaas oy masaakiinta iyo dumarku sida ay u quudayaan ay cadceed bay rabadaanka dhexdiisa ay ugu dhacday gidaarka siday u taagnaayeen. waa ina dadkani mas-uulka laga dhigay waa ina uu ka dhunto uu aqalkiisa iska fadhiyo qorshe wuxuu leeyahay aqalkiisa iyo laysa meel kale ku soo goostama sida annaga nala tahay. allana uu jecel yahay waa rabadaan. waa ina loo yimaado masaakiinta halkaas ku hor tuulan ee cadceeda iyagoo sooman waayeeladii iyo duqaha ay cadceeda gidaarka ay ku qaaday. waa ina la qanciyo wixii ina loo hayo iyo ina ay laga loo haynin loo kala cadday. waa dhibaatooyinka oo dhan baan anagu dowladda ayaan weliba siiba waxa ka aragto hoos ha u daydaleen. taas darteed mar dee waxaa jira mahbaahba mahma ay soo qaado mar qabaleeyo ee sidaasoo kale ahaa oy dee tixaya u imika aan dee badidoodii soo koobi karaynin aan ka samayn. dhibtaasna waxay ka mid tahay mas-uuliinta iyo intii qabaley hadday tahay ilaa deegaan ilaa degmo qusayso tixdaasoo magaceegu yahay xaqiiqda runka hadalka oo war xafiisyadani kuwii joogayobaa ka kacaysay waad xadgudubteen xadba waxaan ahayn baad arlada ku xukumaysiin xuquuqdii islaanimada waad ku xadgudbaysiin xaabkii yimaadaba inagu waad kala xadaysiin. risqa rabbigu keena xadba waxaan ahayn iyaad xaaraan ku daaqday. risqa jinibiya ka yimid badaha jawgooga ee allihii jaliilii hadduu jiidan ugu keena inaad kala xadaysiin waa niguba xaara inaad masaakiintii haweenkana inaad mahubiyaysiin war xaqiiqda kulama wixii xaqa u noo sheega bay ahayd. anigoo intayda kooban ka soo hadlayo waxaan saleehay war hadday qabalee tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday tu hoose tahayba war dowladdu dadkee shacabka ee masaakiinta dhibaataysan hadday miyi tahay
هدي مقالتها وين هو صديده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبحان بحيل دولك بركة لها عيان توكو بيغيو إنا بوغ دربو هودا بوغو تايحيني بشير ما أوري ولا سلاني غيغي يا بدن يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دغر الحصاد يا سلام عليك السلام عليك الله نبو شهر رمضان قوله برتي يايل كوكو جيلي انام بالمبورتون بقلق صبر عدربي اوضا بقوت تيحيني بشير ماوري ولا سلاني قجي يا بدن يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دغر الحصاد يا سلام عليك السلام عليك كوركينا غيرا برشادة وقو يلي جيري إنا بلدكو مرمري بشليو أيا ربو ودا بقوت تحيني بشير ماوري ولا سلاني غيغي يا بدن يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دغر الحصاد يا سلام عليك السلام عليك بام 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 يا رسول الله يا حبيب الله خير خلق الله يا دغر الحصاد يا سلام عليك السلام عليك